sida meedia ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah falannalaaiaadngubtadaawadyaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xoog xasaasi ah taliya mahad salaad oo qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta amniga magaalada muqdisho kadib markii ay soo bateen dilka iyo dhaca sidoo kale ururka al-shabaab ayaa halkaasi la doonayaa in gebi ahaanba laga sifeeyo xasan sheekh maxamuud oo maanta gaaray magaalada baydhabo isla markaasna ka qayb galaya wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta koonfur galbeed aan ku horeeya agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee nisa mahad maxamed salaad ayaa tan iyo markii u yimid hay-adda wuxuu isbeddello waaweyn ku sameeyey hanaankii ay nisa u shaqaynaysay taasi oo sannadihii dambe si weyn uga dhex milantay arrimaha siyaasadda taas oo uu hogaamin jiray agaasimihii hore fahad yaasiin xaaji daahir marka laga yimaado dibuqaabeynta nisa sidoo kale waxa uu mahad qaaday tallaabooyin qayb ka ah qorshaha dowladda a ay, ay kula dagaalamayso kooxda argagixisada al-shabaab wuxuuna gudaha muqdisho ka qortay dhowr dhar cad u badan sida ay warbaahinta uxaqiijiyeen ilo wareedi lagu kalsoon yahay waxa uuna doonayaa in magaalada muqdisho uu nadiifiyo mahad maxamed salaad ayaa magaalada muqdisho kusii dhexdeeyey dhalinyaro dharcad ahay si looga hortago falalka shabaabba ay ka fuliyaan gudaha caasimada dalka islamarkaasine ay hay-adda ugu suura gasho inay ka hortagto iskuday guracan oo kooxda ay doonayso islamarkaasine shacabka soomaaliyeed laga ilaalinayo nisa ayaa xiligaani kaalin muhiim ahi ugu jirto dagaalka ka dhanka ahi argagixisada al-shabaab iyada oo kor u qaaday howlgallada dhulka iyo cirka ee ay hay-addu ku bartilmaamaysanayso xubno ka tirsan khawaariijta kuwaasi oo mararka qaar iska kaashadaan saaxiibada caalamka nisa ayaa sidoo kale haatan leh saraakiil dhar cad ah oo joogo meelo ay ka mid yihiin baraha koontaroolada gudaha iyo daafaha caasimadda si la mid ahi garoonka diyaaradaha aadan cadde agaasimaha cusub oo durbo ay muuqato natiijada isbedelada uu ka sameeyey nisa ayaa sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey sidii ay hay-adda u yeelan lahayd sharci ay ku dhaqanto si aysan madaxda iyo hay-adda laftigeeda u dhaafin xuduudeeda ama halka loogu talagalay sharciga nisa oo wax badan ka tari doono hab-tacaamulka hay-adda ee dadka ay soo xirto iyo guud ahaan habdhaqankeeda ayaa waxa horay u ansixiyey golaha wasiirada iyada oo la horgeeyey golaha shacabka federaalk soomaaliya nisa ayaa waxay hadda ku biiraysaa ciidanka iyo laamaha amniga ee sharciga ahi ee dalka uu leeyahay in sharciga ay yeelato waxa laga faa'iidi doono in la helo dariik isla xisaabtan maadaama sharcigu yahay aas-aaska hay-ad walba oo ka dhisan dalka soomaaliya si kastaba khubarada amniga dalka ayaa qaba in muhiim ay tahay in hanaanka shaqoqorista hay-adda lagu saleeyo xirfad iyo in ay iska dhex arkaan qaybaha kala duwan ee deegaanada soomaalida taasi oo sare u qaadi karta wada shaqayn iyo kalsooni ay ka hesho shacabka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee mahad maxamed salaad ma noqon doono sidii fahad yaasiin oo in badan looga shakin jiray in ay wada shaqeeyaan asiga iyo ururka al-shabaab dhinaca kale madaxweynaha federaalka soomaaliya xasan sheikh maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ahi ee maamulkaasi koonfur galbeed madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka shaatigaduud madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen gudoomiyaha golaha shacabka aadanmadoobe iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha maamulkaasi safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee baydhabo ayaa la xidhiira gunaanadka shirka dib u heshiisiinta koonfur galbeed oo muddooyinkii dambe ka socday halkaasi kaasi oo uu furay toban iyo toddobadii bishii hore shirkaani ayaa afar maalin ka horgalay wejigiisii labaad waxaana lagu wadaa in dhowaan lasoo gebagebeeyo ayada oo saacadihii lasoo dhaafay ay magaalada ka socdeen kulammo looga gogol xaarayo midho dhalka shirkani oo xaqiijinaya koonfur galbeed oo heshiis ahi ayada oo gudoomiyaha golaha shacabka sheikh aadan madoobe uu xalay la kulmay midowda musharaxiinta golaha badbaadada iyo madasha samatabixinta koonfur galbeed sheikh aadan madoobe ayaa mas-uuliyiinta wuxuu kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta koonfur galbeed isaga e oo u sheegay in si habsami leh loosii anba qaado wejiga labaad wejiga labaad ee shirka ayaa looga arinsanayaa hanaanka geedi socodka nabadda sidii guulmiro dhal leh looga gaari lahaa gogosha taallo magaalada baydhabo si dalka looga xoreeyo kooxda khawaariijta al-shabaab si kastaba arrimahani ayaa imaanaya iyada oo lagu wado in wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab uu ka bilowdo deegaanada koonfur galbeed oo inta badan ku jira gacanta kooxda khawaariijta al-shabaab dhinaca kale madaxda soomaaliya iyo madaxda jabuuti y etoobiya iyo kenya ayaa arbacadii shir muhiim ahay ku yeeshay magaalada muqdisho kaas oo ay ku gaareen in ay si wadajir ah u qorsheeyaan istaraatiijiyadda howlgal loo dhan yahay oo ka dhan ah al-shabaab shirkaas ayaa waxay soomaaliya ku heshay taageero hor leh oo la xiriira qorshaheeda qaadista cunaqabateynta hubka ee qaramada midoobay madaxweynaha soomaaliya jabuuti kenya iyo ra-isul wasaaraha etobiya ayaa isla qaatay in ciidamada ammaanka oo si wanaagsan loo qalabeeyey ay guulo la taaban karo ka gaari karaan dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada madaxdani ayaa warmurtiyeed ay soo saareen arbacadii waxay beesha caalamka kaga codsadeen in soomaaliya laga qaado cunuqabataynta hubka ee saaran taasi oo u ogolaanaysa dowladda federaalk inay si wanaagsan u qalabayso ciidankeeda la dagaalanka argagixisada shir madaxeedka ayaa sidoo kale isku raacay muhiimadda ay leedahay -muhi -e in la sameeyo hab wada jir ah oo loo sugo amniga xuduudaha si loo baabi'iyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee xuduudaha iyo xaqiijinta marin sharci oo ay helaan ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka dowladda federaalk soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa dadaal badan gelinaysa sidii looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran danjiraha maraykanka u fadhiya qaramada midoobay tomas oo dhowaan soo gaaray magaalada muqdisho ayuu sidoo kale madaxweyne xasan sheikh maxamuud hordhigay dalab la xidhiira arrintaasi xasan sheikh ayaa waxa uu toomas ka dalbaday in maraykanka uu gacan ka siiyo sidii soomaaliya looga qaadi lahaa xayiraadda hub ka saaran waxa uu sheegay in cunaqabataynta hubka ee saaran soomaaliya ay caqabad ku tahay dib u dhiska ciidamada iyo dedejinta dardargelinta argagixisada sidii loo ciribtiri lahaay xili uu dalka ka socdo dagaal culus oo ka dhan ah al-shabaab maraykanka ayaa xilligaani ka qayb qaata duqaynta al-shabaab oo dagaal culus lagula jiro wuxuuna dhowaan ciidamada danab ee u tababaray soo gaarsiiyey saanad iyo hub lagu <laughs> qiimeeyey ilaa toddoba milyan oo dollar danab ayaa iminka si xoogan loo qalabeeyey golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa bishii janaayo aadii ku soo rogtay soomaaliya cunuqabateyna aan dhammaad lahayn ka hor inta aan qayb ahaan wax laga bedelin febraayo au todoadii si loogu ogolaado saxayda hubka ee ciidamada dowladda federaalk soomaaliya si kastaba ha ahaatae xasan sheikh maxamuud ayaa hadda dhexda u xirtay in cunuqabataynta hubka laga qaado isla markaasina hub badan uu helo ciidamada qaranka xoogga soomaaliyeed la qalabeeyo kadibna ururka argagixisada al-shabaab gebi ahaanba lasoo af jaro dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka